wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo raisi gaar ah go'da wadsiinay telefishinka Star ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qodobada xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda Imaaraadku kuwada heshiiyay la xiriiray saldhigga military iyo waliba faa'iidada Soomaaliland u yeelan doono isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu tilmaamay saldhigga taariikhdiisu waxay bilaabantay muddo laga joogo taqriiban 2 sanadood bishii Juun 2015kii مر ومدحوينه سفر وتجي ستجى إمارات كعربته ومرك أبو قرك وديستي إن لسي يصلك ندلب كاس بعد سجاس أبو قرك ومرك اللي سودوي كبعدي وحي نسوا قد بيان قرال كسابسن دلب كوده قرال كي مرك اللي سلاه جاي وحكى صوب حي تفهم بحكى صوب حي تفهم كان وحكى كدم بيه وسوينا كوا كسلسنا تفهم ك een codsigii dawladdu ay soo bandhigtay een golaha baarlamaanka labada baarlamaan isku jira guurtida iyo baarlamaanka een kaasoo ahaa een in baarlamaanku uu ogolaado dawladda inay kala gorgortanto isu taga Imaaraadka Carabta iyo dawlad tixgelinayo shuruudo marka loo soo bandhigay sidaad ogeyd baba baarlamaanka waa la soo hordhigay arrinkii waa laga dooday waa la ansixiyay een ka bacdi waxa ka dambeeyay in aanu u tagno aanu ku socdaal u tagno dhawaan inagu tagno isu taga Imaaraadka Carabta halkaas oo aan ku kala saxanay heshiis een heshiisku wuxuu ka kooban yahay sidan inaku xageena waxaanu u ogolaanay in madaarka Berbera oo imika runtii xiran xilligan in joogno inaynu u ogolaano in ciidamadooda isticmaalaan iyaguna dhinaca kale muddo 25 sanadooda iyaguna dhinaca kale waxay nasiyeen mashaariic oo ay ku bedeleen oo golaashay inuu ogolaanay isticmaalka madaarka ee mashaariicas waxa ugu horeeya wadada isku xidha Berbera iyo Togwajare oo ah ilaa 250 km waxa kale oo ku xiga madaar cusub oo madaniya maadaama madaarkii deediyaaradii inuu isticmaali jireen imika laga dhigay mid military in mid cusub oo raayidka ay noo sameeyeen kaasina uu ku jiraa een waxa kale oo ku jira inay mashaariic la xiriirda een kaabayaasha adeegyada bulshada xagga tamarta xagga biyaha tacliinta caafimaadka iyo laftigeeda ay naga caawiyaan waxa kale oo ku jirta in suuqa shaqaalaha ee suutaga Imaaraadka Carabta noo furaan oo dhalinyaradeenu ay tagi karto ka shaqeysan karto sida dhalinyarada ee waddanka Kenya waddanka Nepal waddanka Philippines ay wax shaqeystaan oo kale waxa kale ku jira inaga caawiyaan tababarka iyo tayeynta ciidanka booliska iyo ciidanka nabadda to maxamed buqcada aanu siinay saldhiga noqonaysa waxay ku cadahay heshiiska buqcadaas waxa weeye waa airportka Berbera saasi warranty airportka Berbera asay shada dub aad ugu noqoto codsigii ay ansixisay ay ansixiyeen golayaashu waxa ku qoraa waa airportka iyo maxaa ilaahday in xagga wuqooyiga ka xigta ilaa iyo xeebta marka intaas de ku qoran heshiiska aanu galay aanu ansixiyay baarlamaanka ayuu buu noqon karaa waqtigan Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.